afhayeenka culimada ahlu sunna shiic cabdi weli xaaji diiri iyo qaar ka mid a culimada masjidka shiic cabdi ee magaalada dhuusmareeb oo salaadii jimcaha kadib saxaafadda la hadlay ayaa gaashaanka u daruuray xeerka jinsiga oo dhowaan la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Culimada ayaa xeerkan ku tilmaamay mid loogu talagalay in lagu gaalaysiiyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Sheekh Bashiir Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada masjidka Sheekh Cabdi ayaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay. Runtii waxa hadda socda oo jinsiyadda iyo balayda la sheegayo waxa uu saldhigaha waxayba yihiin in la yidhaah aan dastuur samayn aan dastuur samayno. Dastuur samayntaasa marka waxay keentay in maanta lagu dhiirado oo la yidhaahdo jinsiyad nin kale gursan karaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxaan leeyahay dhibaatadu maxay nagu degtay? Qaxu muxuu nagu degay? Xoolo yaridu maxay nagu degeen? Fasaadku muxuu nagu degay? Abaartu maxay nagu degtay? Colaaddu maxay nagu degtay? Maxaa la isku leeyahay inaa laleeyahay? Wa maca dalika macaa sidaasaa socota musiibatu diin wax ka weyna ma jiraan. Annagu hal waa naqan hadda daan Soomaali nahay. Haddii ilmuu kaa dhintaan ama odagu kaa dhinto ama dad qabiil kagala laayo ina musiibata waa ognahay, balse hal ma ogin musiibada diinka inay musiibata ma ogin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahayow diinkana musiibo ha yeelin. Nabiguna wuxuu noo sheegay sallallahu calayhi wasalama, yuhuudda iyo nasaarada waddada ay qaadaan hadday gud abeesalwaaley qaadaan inaan ka daba qaadayno, sidii ayaa socota waa zamanu aakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuu banneeyey waddada la isu tegi karo iyo cidda isu tegi karta keliya. Dastuurkana waxaa ku qoran inaan diinta Islaamka diinaan ahayn aan dastuurka lagu soo dari karin. Waxay kaloo u dhaarteen dadka baarlamaanka jooga inay dalka iyo diinta iyo dadka daacad u noqonayaan. Marka waa khayaano dastuurkii la khayaano, waa khayaano diinta Islaamka la khayaano, waa khayaano shacabka Soomaaliya la khayaano. Intooda muslimka ah Soomaaliyana boqolkiiba boqol waa muslima la yidhaahdaa, waxaan ka digaynaa oo adduunka iyo aakhiraba uga digaynaa falka xun ee usutaga ama jinsiyadda ee baarlamaanka la soo hordhigay. In la soo hordhiga aysan sharci yahay, barosaaskii la soo mari jiray aan loo soo marin. Aan dadka ishortaagana waa u mahad celinaynaa dalalka Islaamka iyo dadka Muslimkaana waxaan ugu baaqaynaa in laga hortago. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiri oo ah afhayeenka culimada Ahlu Sunna ayaa sheegay in xeerkan ay ku jiraan qodobo diinka baxa, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa boqolkiiba boqol muslim ah, wuxuuna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga mahad celiyey go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay, isagoona sidoo kale baaq u diray xildhibaanada ku doodaya in la ansixiyo xeerkan. Qodobkaas muslimnimada, yacni Soomaali waxay maraysaa arrin khataraho hilmaanto dhaqankeedii. Marka khulaasada kelimadeennu waxay ku salaysan tahay inaan la doorin dhaqankii Islaamka iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee Soomaaliya lahayd. Runtii waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, u soo dhowaynaynaa guddoonka baarlamaanka go'aankii geesinimada lahaa ay qaateen oo ay hor istaageen xeerka dhaqan xumada xambaarsan oo qofku xataa bashaacadiisa afkiisa inuu ku sheego qofka muslimka uu ka xishoonayo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu taageeraynaa baarlamaanka Soomaaliya iyo qofka soo xil mas-uuliyad hayana. Waxaa leenahay mas-uuliyaddaad haysa ilaah uga baq. War miyaanaan ahayn dad akhlaaq leh, dad diin leh, dad dhaqan leh, dad xishooda, say ugu dhiiradeen dadka noocaasuhu inay hadday xataa ayagu qabaan inay baarlamaanka dhan la dhex yimaadaan Soomaaliya matala ee ka sheegaan haddana ku nabad galaan. Wuxuu leeyahay Islaamku waxa la yidhaaha kulliyaatul khamsa aw sita oo la ilaaliyo. Waxa ugu horreeya diinka. Qofku diinka hadduu soo weeraro oo uu bedelo, man badala diinahu faqtuluh. Waxaa laga jideeyey in la dilo oo la iska reebo oo la iska nahayo Islaamka uusan ku dhex noolaan, inuu mas-uuliyad oo ku tanatoa qabta iska dhaaf oo ka soo horjeeda akhlaaqdii Soomaaliya ay lahaayeen, dhaqankii Islaamka, ay xeerka jinsiyadda iyo waxaa barbar socota. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed waa boqolkiiba boqol dad muslimiina, qodobo badan ay ku dhaliishanayeen. Asagaa hadda waxaan ilmaha waxaa ka maqli jiray
doofaarka tin xalaal ay ku jirto maaqan meel ay ku taalla ay iska goobaysa u soo gooy lahaa. Yacni hal qodobo qodobo yar yaroo ku jira in laga saaro hadda ujeeddadu tahay. Gabar hadlaysa baarlamaanka ka mid ah markaasi waxay lahayd waxaa marka qofka baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqona ama agaasimaha sare noqona oo xilalka sare qabanaya waxaa shardigiisa ka mid ah inuu yahay muwaadin muslima. Marka waxay tiri Soomaali Kristiyaan ha jirta muslimnimada in laga saaran soo jeedi lahayd. Qodobkaas muslimnimada yacni Soomaali waxay maraysaa arrin khatar ah oo hilmaanto dhaqankeedii. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Kusmare. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.